السلام عليكم ما تقانا سيرتا كدن بيس سلانتا هيتلير سلانتا هيتلير واستانتا وداع النقشة هقاميه ناسيجي يشرملكا هيتلير وحاولها هقامين جار او اسامحذي انو كحكم رمانج مهلتيسا وحولها موقال هيبالي وسوتشي تداولياشيسا اسلامركاسنا عبسيقليني قلبية ضوضا رمان توضان وحي من العسنجرين سلانتي جاركا هيدي اللي اسمين جري حلقي ناسيين تي شرملكا هدوما محايسير تسلانتو محايسير تاي سبب تلو سميي سلانت الناسي اما سلانت هيتلر وإريكا لدوان انشي تكونوا واسكوميد سلانتو هو قاميها ناسيغا يا شرملكا أدولف هيتلر يو حرمين تيسا موينين تيسا سلانت هيتلر اما سلانت الناسي وحايا هيد أستان لو أديكس دي سلانت الرسميغا هيد اي ناسيغي شرملكا قف كدوني ان او قد سلانت هتلر وا ان او قعانتي سميدي هودا سلو فيديا اساقو او توسينيا كدمنا او قد سلانتا اساقو له هايل هتلر ومعنيه دو يهي هتلر هنولادو اما هايل فارا ومعنيه دو يهي هقاميه هنولادو سلانتا سن وحا قاتي حسبيغي ناسيغ قد هان سيو او موجيو او هقان سن نمادا يو داعن نمادا هقاميه هتلر يو ولوي وينين تقارن كشرمالكا سلانتو نوحي اهيد ميد خصب كو اهدد كريت كأه لكن waxay ahayd mid doonitaan ku xiran dhanka militariga oo ilaaliyay salaantaas ilaa ku dhawaadkii isku daygii dilkii Hitler ee sanadkii 1944 salaanta afka ah ee Jarmal Heil waxay caan ka noqotay dhaqdhaqaaqii qaranka ee Jarmalka sanadkii 1900 waxa la rumaysan yahay in salaantu ay xidido ugu aasan yihiin caadooyinkii iyo dhaqamadii Romaanka dayrti sanadkii markuu ahaa 1903 xubnihii xisbiga naasiyiinta waxay adeegsadaan gacanta midig si ay si xoog ah ugu salaamaan Adolf Hitler isaguna Hitler isagoo oo muujinaya sidoo uu aqbalay salaantii ayuu kor u taagay gacantiisa midig isagoo wax yar guday suxul sanadkii 1906 salaantii Hitler waxay noqotay mid khasab ah waxaana loo adeegsaday hoggaansanaanta mabaadiida xisbiga naasiga salaantan walow ay kor yimaadeen xubnihii xisbiga oo doodooduna daarnayd salaantani asal ahaan waxay ka soo jeeday Roomaanka taas oo adeegsan jiray fashistihii Talyaaniga sidaas darteed xisbigu wuxuu raadiyay oo ka shaqeeyay inuu abuuro dhaqdhaqaaq dhab ah haddii uu qof ka naafo gacanta midigta ah wuxuu kor u qaadi jiray gacantiisa bidix salaanta Heil Mein Führer oo ah Hitler ha noolaado waxay ahayd mid si toos ah loogu salaamay Hitler halka Sieg Heil guusha ha noolaado ay ahayd halkudhig ay ku celcelinayeen dadweynaha kasoo qayb galay munaasabadda halka fariimaha wada xiriirka ay waajib ahayd in ay ku jiraan with Germany regards la jirka salaanta Jarmalka ama Heil Hitler Hitler ha noolaado xilligii naasiyiinta waraaqaha rasmiga ah ee dowladda waxaa khasab ahayd in lagu saxiixo noolow hogaamiyahay Giyow Hitler laba hab ayuu sameyn jiray salaantii naasiga markuu la kulmo xoogaa ciidan ah ama dad badan oo jamaahiir ah wuxuu sameyn jiray salaam military oo adag shakhsiyaadka marka ay kulmaanna wuxuu laabi jiray gacantiisa midig wuxuuna gacantiisa u furi jiray dhanka dadka isaga oo garabka kor u taagaya naasiyiinta cusub waxay adeegsadaan salaantaas oo ah dhaqdhaqaaq qeexaya xagjirnimada iyo cunsuriyadda siyaasadda iyo ideolojiyadda naasimka sidoo kale waxaa loo yaqaan faashiistaha cusub waxayna la socotaa salaantaasi himilooyinkii iyo dhaqdhaqaaqii naasiyiinta iyo mabaadi'diisii uu hogaaminayay Adolf Hitler kuna salaysanaa cadaawadda qof kastoo aan caddaan ahayn oo Yurub ka dhex shaqeeya. Haddaba intaasi uu ka eegyahay mowduuceena tan iyo muuqaalkii sixiginta ku kulmi doono wax nigaga tegaya sidaas iyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.